الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن سلام أي دمان أمد الصوماليات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو ودكتور عبد النور شيخ محمد. نهرنا أقصو شقيي إن دولة فدرال كصوماليا أهانا وزير كي وحبرشدا سنة كي لبكن يتبن لبكن يكو يتبن. وحن أمد الصوماليات إن أقصيني أمانته inaan ahay murashax madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee doorashada dhici doonta 2020 waa allama hadii in dalkeenu uu leeyahay isbedel siyaasadeed oo afartii sanaba uu murashaxiin ay soo taagaan afkaartooda ay dhiibtaan ummadda Soomaaliyeedna ay u muujiyaan in isbedelku uu yahay wax u wanaagsan dimuqraadiyadda waxa uu wanaagsan dalka horumarkiisa in dalku lahaado dad badan oo istijaabiya afkaarna ku soo kordhiya horumarka Soomaaliya walaalayaal dalku wuxuu soo maray 4 sano afartii sano ugu dambeysay wuxuu soo maray siyaasad aan fadhinin oo aan deganayn oo keentay in dalku uu marxalado culus maro dhibaatooyin fara badan ay ummadda Soomaaliyeed ka soo gaartay runtii wax badan oo wanaagsan oo la qabtay way jiraan hase ahaatee dalku waxa la dhihi karaa afartii sano la soo dhaafay horumar muuqda oo dalku uga dhaqaaqay maalintii xukunka loo dhiibay xukuumadda maanta jirta oo 4 sano maraysa in isbedel muuqda dalka ka dhicin horumar muuqdana uusan dhicin maxay ku dhacday asbaabo badan marka hore in hogaankii loo doortay in dalku uu horumariyo uu ka leexday dastuurkii qaranka ee lagu soo doortay in dastuurka lagu dhaqmo wuxuu keeni lahaa in barnaamijka federalismka oo Soomaalidu dooratay la horumariyo dawladdu waxay mashquul ku noqotay la dagaalanka dawlad goboleedyada iyo mabaadi'da federalismka inuu xun yahay inuu fiican yahay Soomaalidu iska wareysan kartaa waana la bedeli karaa hase ahaatee dawladdu meeshay ku mashquul lahayd horumarka dalka waxay ku mashquushay inay hogaanku iyada gacanta ku wada dhigto oo ay baalmarto siyaasadii dalku wuxuu u baahnaa in la dagaalamo oo si mug leh loola dagaalamo shabaab waa laga sii jeestay shabaab waxaad moodaa maanta inay gacanteedu furan tahay oo meel alla meeshii doonta ay ka dagaalamayso waxaan ballan qaadaynaa haddii alla subxaanahu wa tacaala noo garto inaan xukunka dalka la wareegno inaan soo celino haybadii iyo maamuskii ay lahayd dawladnimadu in aan ummadda Soomaaliyeed u soo celino in dalka la wada wadaago oo mucaarad muxaafid muwaadin ay wada fariistaan oo ay talada iyo qorshaha dalku ay qayb ka qaataan in aqoon-yahanka wax garadka culamaa u diinku ay talada wax ku yeeshaan in dawlad wanaag iyo dawlad hagaag ay ka dhacdo ummadda Soomaaliyeed oo aan u soo wada jeesano howl higsi iyo haybad iyo horumar oo ujeedadoodu ay tahay in dalkaas uu lahaado barnaamij qorsheysan meel uu ku socdo oo 4 sano soo socota oo Allah subhanahu wa ta'ala la gaarsiiyo hada wa billahi tawfiiq waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan waxaan rajaynayaa in doorashada ay ku dhacdo nidaam iyo maaragtay wanaag waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku gudbaan xaaladda maanta lagu jiro xaalad aad u cakaran ah loo gudbo dawladnimo loo gudbo dawlad wadaag Soomaalinimo walaaltinimo wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Wow.